daawada ayaa la kusoo dhawaaday caleensida meediya fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe share kombaylka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad culus ayaa kusoo wajahan filla soomaaliya kadib markii la sheegay in maalin kasta qaad filla soomaaliya loo keenay islamarkaasina wasiiro xildhibaano xafiiska madaxweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dhammaantoodba la keeno qaad si toosa looga keenay xeebta magaalooyinka muqdisho ku dhow islamarkaasina si toosa loo geeya halka qeybaha kalena jaad ka soo harana magaalada muqdisho halkii marduuf la siiyo $200 maraykanka saraakiil sarsare iyo xildhibaano ayaa iska kaashaday ayaana leeyahay si kastaba ha aadkee jaadkii ay joojisay dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka si xowliha magaalada muqdisho inteeda kale lagu gadanaya yaa lacag leh yaa ganacsada ah ayay taagan tahay sheekada faahfaahin dheeraada ayaa idinka haynaa iyo sidoo kale qodobaxaya xasaasiya inaa isoo socdo daawadeennala joog iyadoo oo dhowaan ay dowladda soomaaliya ay joojisay qaadkii dalka imaan jiray dhowaana muqdisho ay ku gubtay qaad si sharci darro ah dalka loo keenay ayaa waxaa socday in muqdisho lasoo geliyo qaad sidaa ogaatay warbaahinta qaar isla markaasina la ogaaday qaadkaasi kuwii magaalada muqdisho ama garoonka muqdisho lagu gubayna u ahaa mid istusi ah isla markaasi ahaa igu sawir saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka muqdisho ee qaadka qaabilsanaa iyo ganacsato ayaa iska kaashanaya qaadka si kontraban ahi lagu keeno muqdisho kaasi oo si caadi ah loogu iibinayo suuqyada magaalada muqdisho taas oo aad arki kartaan isla markaasina meel kasta aad ka daawan kartaan qaadkan ayaa duumo ugu dambe xeebaha jasiira ceelmacaan iyo kuwo kale ee duleedka magaalada muqdisho waxaana lagu soo geliyaa suuqyada gaadiidka ay wataan ganacsato ay weheliyaan saraakiil aad u sarsare ee ka amar qaata filla soomaaliya isla markaasina cidina ay baarin marka ay la socdaan gawaarida ganacsatada ah markii qaadka guryahooda loogu geeyo wasiiro xildhibaano saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aad u sarreeyo suuqyada magaalada muqdisho isla markaasina qofkii lacag leh ama siyaasi leh unbaa awoodi karo oo gada karo dhinacyada iskaashanaya ayaa lacag aad u badan ka sameeya qaadkan sida sharci darada ah lagu keenay magaalada muqdisho isla markaasina saraakiil wasiir iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya ogyihiin wararka ayaa sheegaya in marduufkii qaadka oo horay magaalada muqdisho ugu joogay qiimo ahaan $20 uu hadda gaaraya lacag u dhexeysa $150 ilaa $200 maraykanka taas oo ay awoodaan dad yar oo u badan mas-uuliyiin xildhibaano wasiiro iyo ganacsato aad lacag u haysto isla markaasina magaalada muqdisho xoog ku haysta dowladda soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in ay gebi ahaanba joojisay qaadka waxayna meel fagaaro ah ku gubtay qaad si kotraban ahi loogu soo geliyay dalka oo la keenay garoonka aadan cadde islamarkaasina meediha loo yeeray halkaasi la gubay taasi oo macno ka tarjumaysay in dowladda ay qaad kasta soo galayso ay islamarkaasi gubayso taasi ayaa noqotay igu sawir oo keliya qaadka ayaa horey loogu digay inuu sii faafin karo cudurka caabuqa 19 faafiya maadaama gacanta lagu soo jaro islamarkaasina lagu soo rido dad ay soo guraan dad aan nadaafad ahayn islamarkaasina habeenkiio idil qayiliyay ayaa qaadkan soo guray islamarkaasina dalkaasi kenya qeyb ka tahay dalalka iminka cudurka caabuqa 19 oo fara ba-an ku haayo islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya joojisay si kastaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa shacabka ka joojisay hase ahaatee filla soomaaliya ayaa habeen iyo maalin lagu marqaamaya islamarkaasina ay ka shidan tahay in qaad aan marnaba laga waayin dhinaca kale faahfaahin qaraxi caawa fiidkii ka dhacay garowe iyo puntland oo ka hadashay xaaladda guud ee dadkii halkaas wax ku noqday weerar uu fuliyay qof naftiis haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa caawa fiidkii hore lagu qaaday guddoomiyaha gobolka nugaal ee puntland cabdiraxmaan xasan xirsi oo kolonyo uu la socday halkaasi lagu qarxiyey ruuxa ismiidaamiyey ayaa waxaa la sheegay inuu beegsaday gaariga uu la socday guddoomiyaha cabdirasaaq xilli uu marayay afafka hore ee saldhigga magaalada garowe wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka puntland maxamed cabdiraxmaan dhaban cad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook ayaa sheegay in guddoomiyaha iyo xubno la socday ay dhaawacyo kasoo gaareen qaraxaasi weerarkaasi sidoo kale wasiirka dhabcad ayaa alla caafimaad ugu baryay guddoomiyaha gobolka nugaal iyo xubnaha kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi wuxuu yihi allaha sahlo guddoomiyaha ama caafi guddoomiyaha gobolka nugaal iyo dhammaan intii ku dhaawacuntay qaraxaasi ismidaaminta ahaa oo caawa ka dhacay garowe guddoomiyaha gobolka mudane ku jir waa dhaawac waana lala tacaalaya ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka puntland wararka aan ka helayno weerarkaasi ayaa waxaa intaasi ku darayaan in taliyihii hore ee booliska gobolka nugaal farax
فارح جالانجولي oo ku jira mas'uuliyiintii la socday gudoomiyaha ee ku dhaawacmay qaraxaasi qaraxan ayaa dhacay todobadii iyo bar fiidnimo ee caawa sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadku sugan garo way welina ma jiro cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi loo adeegsaday qaraxaasi ismiidaaminta ah isla markaasina inta badan lagu garanayo inay sheegtaan ururka al-shabaab oo halkaasi mar kasta qaraxyo dilal ka geysan jiray si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa iminka la leeyahay waa lasoo baaraya oo ciddii ka dambaysay ayaa lasoo bandhigayaa arrinta ku saabsan qaraxaasi iyo wixii faahfaahin ee kusoo kordho dib ayaad ka daawan doontaa calansida media dhinaca kale jabuuti oo shaacisay in dadka ka yimid magaalada hargeysa laga helay cudurka caabuqa waa sida hadalku u dhigeene dowladda jabuuti ayaa sheegtay in laga helay kiis cusub oo la xiriira cudurka caabuqa ee 19 oo qalqal oo ku haya meelo ka badan caalamka isla markaasina aad loogu dhammaaday saraakiisha caafimaadka jabuuti ayaa waxa ay sheegay in 4 qof oo laga helay cudurkani laga qabtay kontaroolka lowya cadde ee xagka somalilan iyo jabuuti ayaa lagu yiri dadkani ayay dowladda jabuuti sheegtay inay safar dhulka ah kaga yimaadeen magaalada hargeysa kadib markii duulimaadyada caalamiga ah ee jabuuti la joojiyey taasi ayaana keentay ilaa iminka dadkii ay kusoo gawaarida kusoo baxaan ay xag ka soo galaan mas-uuliyiinta waxaa intaasi ay ku dareen in dadkani ay markoodii hore kasoo safreen dalal kala duwan oo kasoo degeen garoonka dayuuradaha magaalada hargeysa iyagoona doonayay inay safar dhulka ah kusoo galaan magaalada jabuuti ama dalka jabuuti dowladda somalilan ayaa weli waxaa ka dega duulimaadyadii kala duwan oo caalami ah kuwaasoo maalin kasta ka dega magaalada hargeysa xilli dalalka caalamka intooda badani ay joojiyeen duulimaadyada dibadda cabsi laga qabo faafinta cudurkani caabuqa 19 oo dhibaato xooggan ku haayo adduunka oo idil oo ugu daran yahay iminka dalkaasi talyaaniga dhinaca kale qodobka kale haddii aanu eegno kenya oo dib u bilowday xadgudubkii ay ku haysay dhulka ummadda soomaaliyeed dowladda kenya ayaa mar kale ku dhaqaaqday xadgudubkii ku samaynayso dhulka soomaaliya iyada oo dib u bilowday dhismaha derbigii ay ka dhisaysay xuduudda ay la wadaagto soomaaliya ee dhanka gobolka soona gasha dhulka soomaaliya arrintani ayaa waxaa xaqiijiyey kornel aadan rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya ee ku sugan gobolka gedo taliyaha ayaa sheegay in dhismaha derbigaasi ay markii hore ka hor yimaadeen dadka shacabka sanadkii 2018 balse ay kenya go'aansatay inay mar kale dib u bilowdo waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa in laga soo bilaabo 20-kii bishaani ay kenya bilowday inay dhismo ku bilowdo dhulka soomaaliya taasoo qayb ka ah qorshaha ay kenya ku doonayso inay ku bannaysato dhulkeena iyo baddeena ayuu yiri kornel aadan kornel aadan ayaa intaasi ku daray in kenya derbiga ay ka dhisayso in ka badan 50 kilomitir oo ku wareegsan ilaa iyo xuduudka raaskambooni hase yeeshee shacabka soomaaliyeed ayaa baraarugsanayn ayuu yiri waxa uu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay iminka baraarugaan ay iska dhiciyaan ka hortagaan derbigani ay kenya ka dhisayso xadka ay la leedahay soomaaliya sidoo kale ay kusoo xadgudubtay dhulka soomaaliyeed isagoo dhallinyarada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan kacdoon ka dhan ah kenya islamarkaasina gebi ahaanba derbigaasi la wareegaan talaabadani ay kenya dib ugu bilowday dhismaha derbiga xuduudda ay la wadaagto soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli gedo ka taagan tahay xiisadda u dhexaysa maamulka jubbaland iyo dowladda soomaaliya taasoo keentay inuu dagaal culus ka dhaco xuduudda soomaaliya iyo kenya si kastaba haatee kenya laga yeeli maayo ayaa iminka la leeyahay inay kusoo xadgudubto mar kasta dhulka ummadda soomaaliyeed oo dhaxal ay u leeyihiin jiilka soo karaya taasi ayaa laga sugayaa iminka shacabka xadka ee balad xaawa inay baraarugaan isla markaasina iska dhiciyaan derbigaasi sida sharci darrada ay dalkaasi kenya ugu dhisayaan si kastaba haatee kornelkani ayaa shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda kenya laga hortago inta aysan derbigaani dhismaheeda dhammaystirin